روبا مهيغان اهو كدى اي وقويغا دالك السودان ايا سببي دمشادة تضبية طبان قوف سيدا اي حقي جين سراكيشا عافيمات كاية دالكاسي خساراها كدى شاي روباب كاسي ايا واسي دراي حاردا بنادة تنمو اي كدى شاي دقالكي سوكيي او دالكاسي كسودي لحي طبان كي بلود الى سود عافي korontada ayaa ka maqan magaalada Khartoum dadkuna waxay ku hoyeenayaan meelo banaann ah iyagoo ka baqaya roobab kale inay halkaas ka daan ilaa 12,000 oo guri ayaa dumay sida uu sheegay wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Saamir Saad oo la hadlay warbaahinta halka ugu yaraan 170 qofna ay dhaawacmeen waxa muddooyinkii ugu dambeeyay dalalka gobolka Bariga Afrika ka daay roob khasaare badan geystay waxana ugu dambeeyay dhulkooyadii ka dhacay dalka Ethiopia kaas oo ay dad badan ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121